xafladda daafuurka adeegga bangiga Sumbank ee magaalada Garoowe ayaa ahayd mid bangigu uu ku soo bandhigayay adeegyo la jaanqaadaya dunida maanta, sida looga isticmaalo adeegyada xawaaladda lacagta ama inaad bangi to bangi aad lacagtaada ku kala wareejisan karto adigoo marka hore leh akoonka bangiga Sumbanki. Bangiga Sumbanki ayaa waxaa markii hore laga bilaabay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, iyadoo maanta bangigu 44 xarumood uu dalka gudihiisa ku leeyahay. Bangiga ayaana waxa uu soo bandhigay adeega T Plus oo ah mid aad moobilkaaga ka maamulan karto lacagta akoonkaaga kuugu jirta. Intii ay xafladdu socotay, waxaa hafogaan arag ah kala hadlay mas-uuliyiinta iyo dadweynihii ka qayb galay munaasabadda. Bashiir Ciise Cali oo ahaa asaasihii bangiga, haddana ah madaxda sare ee bangiga. Xafladda waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Dani, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, aqoonyahanno, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, iyo weliba culimmo, isimo haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, Ciise Maxamed Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga sare ee bangiga Sumbank ayaa waxa uu ka warramayaa asal ahaan bangiga meesha uu ka yimid. Sumbanki waxaa dhalay Tawakal Group of Companies ayaa dhalay Sumbank. Tawakal Group of Company waxay ka kooban yihiin Tawakal Express, Bradco, laba kambani oo kaleeto oo aan leenahay annagu, oo midna ka shaqeeya trade-ka ka shaqeeya, midna ka shaqeeya lacagta xawaaladda iyo dirida ka shaqeeya. Kambaniyaashaas ayaa waxay dhaleen Sumbank. Tawakal Express iyo Sumbank waa laba entity oo labadooduba ka shaqeeya financial institution-ka, oo labadooduba laysin ka haysta bangiga dhexe ee Soomaaliya, shaqadana waa qaybsadeen. Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa sheegay in bangiga xiriir la leh bangiyada caalamka uu noqon karo bangiga Sumbanki. Runtii maanta inay yidhaahdaan waxaan furnay bangi, waxaan u malaynayaa waxaa ku dhalisay khibradda ay ka dhaxleen moogtaha markii Maraykanka bangadii la xirayay mid walba soo xirmayey, inay ku dhalato bangi Swift Core leh oo macaamil la yeelan kara bangiyada kale caalamka ah, runtii waxay tahay good initiative ay bilaabeen. Waxaan ogahay dad aad iyo aad u dadaal badan oo khibrad badan oo dadaalkoodu aad u malayn karin oo isku dayi jiray haba ama technology-ga adeegsanayaan ama khibradda adeegsanayaan aad u sarreysay ahaayeen. ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa sheegay in waxa muhiimka ay tahay in bangiga dowladda iyo bangiyada gaarka ee ganacsiga ay wada shaqayntoodu xoogsato. Waxaa keliya oo muhiim ah in bangiga dowladda iyo bunuugta gaarka ah ay wada shaqayntooda ay xoogsato, si shaqada ay u hayaan bulshada ay u noqoto shaqo hufan oo hadafkii laga lahaa la gaaro. Iskaashigaas hadda wuu jiraa, waana fiican yahay, isbeddel weynna uu ka muuqdaa oo la dhihi karo markii aan nimid ama waa hoosay amaba jirinba. Saddexdii sano lasoo dhaafay isbeddel weyn ayaa ka muuqda, waxaan rajaynaynaa inuu sii kobco iyo dhammaangiiga Soomaaliya guud ahaanba sida uu u muuqdo. Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yimani, Universal TV, magaalada Garoowe.